geela waxay Soomaalida u qaadataa mag ahaan waana ay isku dishaa. Waxaa muddooyinkii dambe gobolka Mudug ka taagneed colaad la xiriirta geel la kala dhacay. Haddaba, maamulada Galmudug iyo Puntland oo iskaashanaya ayaa qayb ka noqday dadaallo dib la isku soo celiyay geel la kala dhacay, waxaana munaasabadda bandhigga heshiiskaasi ka qayb galay guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland oo ka hadlay goobta ayaa yiri: ayaamahan dhacdhacday oo deegaankan ka dhacday oo ku salaysnaa geelal iyo geel la kala dhacay iyo geel fakad ku galayba oo tiro ahaan gaaraya 58 halaad oo 4 barood ah baa maanta waxaan isugu keenay halkan Xanamburo si loogu kala wareego. Deegaankan dadkii wada degan waa dad walaalo ah, waa dad meeshaan ku wada dhashay, waa dad ehel ah, waa dad isdhalay, waa dad Ilaahay ku wada beeray. Waxaa muhiim ah mar walba wixii kala gala in saa loo kala saaro. Maanta waxaan leenahay hal cadow, cadowgaas waa Shabaab. Xabadeenna waxaa ka dhacaysaa wixii bacadooyin ka shisheeya. Dhinaca kale, guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kula dardaarmay reer Gaalkacyo ka wada shaqaynta nabadda. Salaamu almuslimuuna min lisaani wayadi. Waxaan codsanaynaa arintaas in sharcada Islaamka dib loo eego, Ilaahayna looga baqo, gacantana laga daayo, maalka Islaameed la xalaalaysanayo iyo dhiigga la banaysanayo. Ilaahay, waxaan ka rajaynayaa in arintaas naga gamagabowdo caqliga adkaa oo ahaa in nin cid awrgeediya wada caruurtii saarantahay arigii maqanyo inuu soo helayna soo weyn uu berinka intuu isku furo carada fiisho qof dila ka cararay awrta caqli ka guracan dadka soo mari lama jiro. Arintaas waxay u baahantay in laga gudbo. Waxaan idinka codsanaynaa walaalihiin halka waa degan oo isla xiriira oo xididkii xigaalada ah oo taleefoomada saacad walba iska qabanayo oo saacad walba iswacaya. Arintaas wax dambe oo maal Islaameed iyo dhiig qof muslima faraxa laga qaado. Waa ogtihiin Alla subxaana watacaala ugu caro badan yahay in qof muslima dhiig isxaq darar lagu daaso. Wax la mithaali waa yiri qofka wax ka maqan yihiin inuu sida caadiga ah oo nidaamka sharciga ah uu qabo dawliga ah uu dacwoodo qofka wax lagu sheeganayana annagaana la ka rabaa inaan soo galo fariisino maamul ahaan. Hay'adii amniga waxay furan yihiin qofkii wax lagu sheeganayo oo qof walaalkiisa dhinacu doona ha ahaada labada dhinac ee Puntland iyo Galmudugba in waxa weeye loo soo galo fariisiyo, markaasna waxa weeye gartooda la galo, hadduu wax ku yeeshana wixii uu ku yeesha looga qaado, hadduu si sharci wax ugu yeelan waayena walaalka wax sheeganaya waxaan rabnaa inuu qanco. Arintaas waxaan rabnaa iyada qoraal ah oo odayaasha aan ka saxiixinay labada maamul ay saxiixeen, saraakiishana aan fulintooda farayno inaan soo saarno maalmaha soo socda, berriba aan bilowno qoraalkii daraafgareyntiisa iyo isla wadaagidii iyo wax ku darkii iyo wax ka beddelkii. Maanta maalin ka dambaysa qof inta qof walaalkiisa xoolihiisa qaaday suuqa lagu sii deynaya ma jirto. Gaalkacyo waa magaalada kaliya ee ku taala Soomaaliya taa oo ay ka arimiyaan laba maamul oo ka jira dalka, waxaana inta badan ka dhacaya dagaalo ku salaysan geela, qabiil iyo dhul. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City.